mas-uuliyiinta sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha guutada 15-aad qaybta 21-aad jeneraal mascuud warsame oo ay weelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa ka qayb galay deegaanka teedan oo hoosaga degmada maxaas ee gobolka hiiraan heshiis lagu heshiisiinayo beelo dhowaan ku dagaalamay deegaanada hoos yimaada degmada maxaasa munaasabadda saxiixa heshiiskan oo ay wada gaareen maleeshiyaad in muddo ah ku dagaalamay deegaano hoos yimaado matabaan iyo sidoo kale maxaasa laamaha amniga ayaa labada dhinac u caddeeyey in fulinta heshiiskan uu bilaaban doono muddo 24 saac gudahood waxaana dhammaan ciidamada la faray in ay ku howlgalaan heshiiska la qeexay laga mamnuucay hubka waxaana ay tallaabadani tahay mid lagu xaqiijinayo amniga odayaasha labada dhinac ayaa bogaadiyey tallaabada nordhaca ay qaadeen ciidamada amniga kuwaas oo durba muujiyey guulo hordhac oo ay gaareen ciidamada xoogga in ay nabad ku soo dabaalaan deegaanadii lagu dagaalamay ugu horreyn waxaa ka hadlay nabadoon cilmi hagar iyo qaar ka mid a waxgaradka kale ee saxiix heshiiskan waxaa lagu heshiiyey in xabadda la joojiyo ciidamadana la kala qaado waana kala qaadnay xabad joojintiina haddaan u fadhinnaa iyo in laisugu yimaado gogol muddo 40 beri gudahooda waxaa kale qodobka koowaad qofkii qof kas u dila in la dilo waa ku heshiinay haddii uu fakado in loo dhici doono xoolihiisa kuwa aabbihii hooyadii walaalihii iyo adeeradii iyo inta aqrabada u ah aabbihii hooyadii la xiri doono qofkii u kaalmeeya qofkaa dilbiilaha ah wuxuu mudan doonaa ciqaab xarig ah iyo ganaax iyo in laga qaado raadintii la raadinayey howlgalkii ku baxay in laga qaado qarashkii ku baxay ciidamadii soo qabanayo raadinayay wixii qarash kaga baxay asagaa laga qaadi doonaa waxaa mamnuuca deegaamo aan magacyada soo sheegi doonno in qori lagu qaato waa mamnuuc qofkii ku qaata waa laga qaadayaa qoriga haddii uu diido uu ka dhago adeego uu dagaalamo waa la dilaya diyana ma laha hadduu nool yahay na qorigaas loo celin maayo dagaalada dhammaadka lahayn ee dhexmaraya qabaa'ilka ayaa waxaa dhacda in mararka qaar ay ka qayb qaataan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka soomaaliyeed balse maxkamadda ayaa qaadatay tallaabooyin lagu maxkamadaynayo ciidamo ka qayb qaatay dagaalka kuwaas oo fariin u noqotay ciidamada gaashaanle maxamed cabduqaadir maxamed xeraaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida askarigii ama sargaalkii xitaa isagoo ku riyoonaya habeenkii inuu jifto hadduu ku baraarugo xitaa qabiilka sheegiisii baktigaas uu hurdeeyo uu baraarugay lama dhahae ilan wuxuu ku baraarugi waa wax qalbiga ku jira sharcigaan la soo fuulayna hadalkaas aad inuu ku dhaqmo iska dhaaf inuu fagaaro ka yiraahdo iska dhaaf qabiil inuu ka qayb galo dagaal iskaba dhaaf haddii uu ku baraarugiyaa isagoo jiifuu ku baraarugo xitaa marfuuco qalab waa uu jiif xitaa layskama yeelaa ilan waxa qalbiga iska guuxaya waxaas ahan ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada maxaas muumin maxamed xalane ka maamul ahaan ciidamadaas amniga waa la shaqaynayna anaga ka shacab ahaanna anagoo u hadlaa shacabka kala duwan oo amba deegaankaas hirshabeelle jooga amba deegaankaas galmudug jooga amba degmada maxaas jooga ama madda ceelbuur jooga ama madda gurceel jooga dadka shacabkana shacabkiigi waayen waxa umalaynaa inuu si fiican ciidamada uga shaqayn doono cabdiwaaxid maxamed aadan warbaahinta shabeelle magaalada beledweyn